dunida maanta. inta calooshaadu buki lahayd cagtaadu ha bugto. ulajeedada murtida oo ah intii aad calool xumo ku abaadi lahayd markasta ood xusuusatid wax wanaagsan oo wehsi kugu seegay cagta ka soco oo gaar meeshii aad isleedahay khayr baa kugu dhaafaya oo inta urugo ku damqi lahayd addinkaagu hadaalo waxay muujinaysaa inuu jiro qof wehsilow ah oo marka uu maqlo meel wax wanaagsan lagu hayo ama haddii uu goobjooga ka noqdo ay faa'iido weyni ka soo gali lahayd aan aadinoo u jiidaalin hadday ku jirabto dabadeedna marka uu ogaado wixii halkaas ka dhashay oo faa'iidooyin ah qamuunyo dibnaha qac ku siiya oo qoomameeya oo is yidhaahda maxaa adduun wanaagsan ku seegay. inta calooshaadu buki lahayd cagtaadu ha bugto waa murti dhinaca kale naga tusaysa in dadka laga dhex abuuri karo colaad ayagoon is ogayn oo foolkafool u coloobin ee laysku diri karo oo ay uurxumo isu qaadi karaan sida murtidu leedahayna qofka taasi qabsato ee qof kaloo walaalkiisa lagu diro inuusan ku degdegin arrinta ee uu abbaaro qofkii wax looga sheegay oo uu hubsado arrintu siday tahay waxaanaba dhici karta in waxa kaas looga sheegay wax ka daran asagana kan kale looga sheegay oo hadday iska arkaan ay ku dhammaan lahayd war xunow laguwaa. inta calooshaadu buki lahayd cagtaadu ha bugto waxay waana u jeedinaysaa dadka ka lug dambeediya hawlaha dheeriga ah oo looga shaqaynayo hor u kaca dalka ee lagu magacaabo iskaa wax u qabso oo waxay leedahay qof kasta oo ka mid ah kuwaas inta berri markaad aragto waxa fiican ee facaa qabtay quruxdooda aad ka calool xumaan lahayd nacasnimadaada haddaba isgaar oo ka qayb galo ha isku ladin waajibkaaga dhismaha dalka. inta calooshaadu buki lahayd cagtaadu ha bugto haddii aanu soo duubno dulucdeeda waxay tahay haddaad ogaatid meel aad tegiddeeda faa'iido kala kulmaysid ha fududaysan oo ha ka wehsan ee u dadaal si aadan jeer dambe uga calool xumaan wixii halkaas kugu seega oo khayr ah. meelaha shaqada laga helo, meelaha wax lagu barto, meelaha waanooyinka iyo wax istusaalaynta laga kororsado intaasu waa inaan addinkaagu ka daalin ka qaybgalkooda oo aad fiiro u lahaata.